qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar caruur la'aan ku dhacday ilaahay baraday habeenkii 27-ka bisha ramadaan alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah wa nujeektan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh jimco walba iyo qiso cusub qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi waxaa ka sheekeynaya doktor liira xamdu shucayb oo ku takhasusay caruurta wuxuu yidhi maalmaha kamid anoo xafiiska jooga waxaa ii soo gashay gabar niqaab wadato oo horey aan u aqaanay cunug yarna wadato oo cunugeeda soo qarsatay dad inuu ka arkay diidaysay markay sariirta soo saartay waa u hambaliyey maasha allah haduu ilaahay cunugan ku siiyey laakiin cunugu markaa marada ka qaaday waa naxay waxaan ku hadlan garan waayey maamadii way dareentay kadib waxay igu tiri doktorow ilmaan u xiisay 10 sano ilma raadinay dhakhtar walba waa u tegay qof walba wax way qaban waaye habeenkii 27-ka bisha ramadaan ah ayaan ilaahay aad iyo aad u baryay laakiin waxaan dhahay ilaahayow hal cunug isii xataa hadduu rabo curyaan ha ahaadee dhakhtarkii wuxuu yidhi waxaan ku jawaaban garan waaye sa'an u hadlan garan waaye waxaan dhahay ilaahay ba haddaa weydiisanaysay maxaa cunug fiican u weydiisanaysay dadka qaarkooda waxaa arkaysaa ilaahu weydiisanaa ilaahayow kan isii ama kan isii waa laga fiican yahay iska ilaali dadka qaarkoodana waxay leeyihin ilaahayow shaqo la'aana ahaysay shaqo xun xataa ii sahal taasna waa laga fiican yahay iska ilaali qofka waxaa loo baahan yahay markasta inuu ilaahay wanaag ka fishto famaa dhannukum برب العالمين وقدم بينتي ولا ليل وحا حصوصتان قايدان بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحيري هدا إلهي جنة ويديس نيسان اسألوه الفردوس الأعلى جنة أغوص الرئيس ويديس وحا أباهن فائدوين ولا إنك سوقرت فائدوين قاركو ذا إذي شيئا انت كران إذيك سوقر إن شاء الله تعالى تنكو بعد وحا أغاتا بشهر رمضان طبعاً كيادة قدام بيسو إني ليلة القدر كجرت إلهي خير ويديسو تنلبات إلهي مركا وح ويديسا نيسد وح وين ويديسو إلهي وحبكم موينو انت كلان إذيكا إذين دينا وإنو جمعة صوتي قصة عصب ولا لينا كلا أسي قد بي بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله